بسم الله الرحمن الرحيم waxa ku soo dhawaataa barnaamij gaar ah oo ku eegayno aragtida bulshada maadaama lagu jiro xilli olole oo ay soo dhawdahay doorashada xilka madaxweynnimo ee Soomaaliya aragtida bulshada aan aruurineyno adiga ahaan adigoo magacaaga ku bilaabaya qofkeed u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya hadii taaday ahaan lahayd sabab ayaad ku dooran lahayd hortaniyo waa ku maasantahay barnaamijkan aniga ku bilaabay magaciiga aniga waxaan ahay magaciigu waa Maxamed Cabdullaahi Axmed barnaamijkan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aragtidaydan ka dhigto wallahi hortaniyo inkastoo doorasho ay jirto haddana niyo qof walba aragtii uu leeyahay aniga aragtideyda maanta hadda maanta waxa wadanka madaxweyne ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga waxaan jeclaan lahaa in loo dhiibo wadanka macnaha wadankana maamulo mudane Xasan Cali Khayre waxaana ku sababeynayaa macnaha inta yar uu hayay xilka ra'iisul wasaarnimada wadanka wax badan ayuu kusoo kordhiyey olole badan marka aniga ninkaas aan taageersanahay ninkaas aan codkayga siin lahaa macnaha Xasan Cali Khayre ha waxaana ku doortay sidaa sheegtay waxqabadka inta yar oo xilka uu hayay ra'iisul wasaarnimada ninkaas nan cod kara waaye wadankana wax badan kusoo kordhin kara marka waxaan is leeyahay hadii ninkaas wadanka loo dhiibo wallahi waxaan aaminsanahay wax badan inuu wadanka bedeli doono marka ninkaas aan jeclaan lahaa macnaha qabadkiisa maxaa ka taaban kartaa wallahi niyo inkastoo waxqabadkiisa ay badan yihiin haddana ninkaas waa aragtay wuxuu isku xoogmideeyay goboladii dhuusa mareeb uu tagay uu baxa wadanka dibadiisa iyo dalka intaba uu isku mideeyay marka ninkaas waxaa dhihi karnaa inuu macnaha howlkare shaqadiisana adag tahay hadli karana maanta waxaa loo baahan yahay qof maanta dadka la hadli kara bulshada soo jiidan kara shacabkana wuxuu sheegi kara marka ninkaas waxaan is leeyahay nin cod kara waaye wixiisa dhacsan kara haddii ahaan lahayd dalka iyo dibadiisaba ugu horeyn adigoo magacaaga ku bilaabaya waxaad inoo sheegtaa haddii codkaaga uu ahaan lahaa yaad u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya iyadoon ognahay in musharaxiin fara badan xilkan haatan isku soo taagtay uu qayb ka yahay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Cali Khayre Xasan Sheekh Maxamuud Shariif iyo kuwa kale iyagu aad u fara badan waan dhowahay waad maasan tahay ugu horeyn magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Fiido ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ka barata ayadoo aan ognahay maxaa liirada qallaasaa ka taagan ama maxaa liirada doorashada haddii la wada sugayo iyo dadka meeshay ka taagan tahay haddii la yiraahdo adiga yaa codkaaga siin lahayd ani ahaan oo maanta aan noqolaha maxaa liirada voter oo codkiisa qof siin karo ama qof ku soo saari karo codkiiga waxaa codkayga siin lahaa qof la soo wada tijaabiyey ra'iisariyihii xukuumaddii hadda dhacday Xasan Cali Khayre sababta aan u doortayna waxay tahay qofka maxaa la yiraahdaa layskama maxaa la yiraahdaa dhaliilo layskamana taageero ilaa aad ogtahay moogi waxqabadkiisa Xasan Cali Khayre marka aan leeyahay waxqabadkiisa aan ogahay micnaheedu waxay tahay waxaan soo aragnay waxqabad muuqdo oo aan asiga maxaa la yiraahdaa maanta aan ku taageeri karno haddii aan anigu cod bixin karana codkayga Xasan Cali Khayre siiyay aad oo maansan tahay waxaa hal iyo laba inooga sheegtaa waxyaabaha uu Xasan Cali Khayre qabtay ama xukuumaddiisa uu ku guuleystay hadda taqaan lama soo koobi karo laakiin hal iyo laba hadii la yiraahdo waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre intuu joogay waxaa la yiraahdaa political stability waxaa loo wadanka hirgeliyey xasilooni siyaasadeed baa loo imaaday waxaa kaloo la arkay maxaa la yiraahdaa ciidan qalabaysan maadaama maxaa la yiraahdaa oo ahaa madax fulinta maadaama uu ahaa ciidankii iyo maxaa la yiraahdaa waxaa u diyaariyey systemkii maxaa la dhahaa ciidanka haddii ahaaleed maxaa lahaa payment salary-ga haddii ahaaleed iyo waxyaabo badan maxaa la yiraahdaa oo iska haajirta wax isku dhexyaac ahayd awal dowladnimadeena waxay ahayd wax yacni oo aan aad u qaabaysnayn ninkii maxaa la yiraahdaa maxaa la diyaariyey oo hanaan sax u soo martiyey xukuumadihii hore way soo diyaariyeen laakiin asi ahaan markii la yiraahdo prime minister ahaan aad buu wax weyn uga qabtay hadoo maasinta ugu horeyn adigoo magacaaga ku bilaabaya waxaad inoo sheegtaa haddii maanta codkaagu ahaan lahaa musharaxiin fara badan ayaa jirta cidda aad u doori lahayd madaxweynaha Soomaaliya musharaxiintaas waxaa qayb ka ah madaxweynaha haatan talada haya Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynayaashii hore Shariif iyo Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Daahir Geelle Cabdikariin Guuleed iyo kuwo kale oo fara badan adiga ahaan yaad u doori lahayd dalka maxaadna ugu doori lahayd oo sabab adigoo magacaaga inoogu bilaabo magacaygu waa Cabdisaad Maxamed Axmed waxaan dooran lahaa Xasan Cali Khayre waxaan ku doori lahaa horta wax badan uu soo qabtay ra'iisul wasaarihiina hore waxaana ka mid ah inuu dib u dhiska ciidamada qodobadan ku dooran lahaa waa iyo
iyo waa xukuumadda kaliya ee ka hortagtay waa xukuumadda kaliya ee ka hortagtay musuqmaasuqa waa garta iyo waqadaba kale aan ku sii doorlaa waxa waa tayeenta shaqaalaha waayo xukuumadii hore ma jirin waxa la tayeeyo ama shaqaal la tayeeyo ma jirin qodobka kale aan ku sii doorlaa waxa ka mid ah ka warqabka bulshada waayo dhalinyaro badan oo wuxuu ka sii daayaa xabsiyaal sida qodobka kale aan ku sii doorlaa waxa waaye dhalinyaro badan oo wuxuu abuuray shaqo abuur intaasoo qodob waxaan ku doori lahaa ra-iisul wasaaraha waa ninka u qalma dalka waxaan leeyahay lahaa fursad ha nolo siiyo ra-iisul wasaaraha ugu horeyn adigoo magacaaga ka bilaabaya haddii ay noqon lahayd maanta codkaaga yaad u doori lahayd madaxweynenimada soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتو مقاعي قوة نجيب عبد الله فارح كان ميدا دانيارة دا كسوغن مقالة دا مقدوشي عايس مدو مدو سوماليات نورتاني قاها انتي رأيي قايقا وحاون دوران لها الزواري هري حكومة دا فدرالة سوماليا مداني حسن على خير انا قاو كحولاني يعني كرتديسة اقونتي سوايا رقنمديسة سياسة داد ilbaxnimadii uu siyaasadda ka gaaray xasan cali khayre waa nin haddaan dhalinyarada soomaaliyeed nahay wax badan oo dhiirigelina na tusay hadduu ilaahay kuusuma ogol yahay waa nin waxyaabo badan oo barwaaqaa waddankeena soomaaliyeed u horseeday xukuumaddii uu ka ahaa wasiirka koowaadna maaragtay waa xukuumaddii ugu tayada badnayd saan aaminsanahay intii lasoo dhisay dowladii carta iyo wixii ka dambeysay hadduu ilaahay in sama ogol yahay marka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya horta sumcad iyo sharaf iyo qadarin uu ku leeyahay waddanka soomaaliyeed waxqabadkiisa waxaa ka mid ah inuu maaragtay uu waddo dheer usoo jeexay sidii diinta soomaaliya lagu leeyahay oo faraha badan nalooga cifin lahaa in maaragtay uqabkii iyo soomaalinimadii maaragtay na lagu yaqiinay wixii ka horreeyey sagaashanka kowdii uu dib u soo celiyey waxaa ka mid ah inuu ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidamada qalabkasoo dhan uu maaragtay uu data base mariyey khaasatan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed waxqabadkiisa waa kaa